culimadaha magaalada Buu-Hoole ayaa ka qayb galay munaasabad dhiirigelin ah oo loo qabtay ardayda dhameysatay dugsiyada ku yaala magaalada Buu-Hoole. Cali Dhagjar oo ka soo warrama magaalada Buu-Hoole ayaa warkan inoo soo diray. Dufadii toddobaad oo ardaya ayaa ka qalinjabisay macadka Al-Sunna oo ah macad hoose dhexe, waxaana xaflad loo si weyn loo soo ogaasimay kasoo qayb galay culimowdiinka gobolka Cayn Cuqaal, mas-uuliyiinka socda jaamacadda Bariga Afrika farceeda Buu-Hoole, mas-uuliyiinta macalida sare ee diiniga ee ku yaala Buu-Hoole. Ugu horeyn halkan waxaa ka hadlay Mukhtaar Axmed Cabdillaahi, maamulaha macadka sare Al-Sunna, waxaana uu ka warbixiyey ardaydan ka qalinjabisay macadkan ayaa weliba intii macadkan uu soo shaqeynayay. Macadku wuxuu aasaasnaa uu shaqeynayay muddo 8 sano ah. Maamulkiisa markii la aasaasay waxaa gacanta ku hayay Allah barakeeye Sheikh Cabdiraxmaan Axmed Garaad Sofia, waxaa uga dambeeyay Sheikh Axmed Tayib Sheikh Ismaaciil. Macadka waxaa ka takharujay 7 dufco. Dufcadan maanta aynu u qalin maanta aynu u xafladeynaynaa waa dufcadii 7aad ee macadka ka baxday, waxay gaadhaa 217. Dhammaantoodna ama say u badan yihiinna markay macadka dhammeeyeen waxay iltixaaqeen oo ay galeen macadka sare ee macad Furqaan. Waxay uga sii gudbaan jaamacadda. Mawaada ay ardaydu dhigtaan ee macadku uu bixiyo waxaa ka mid ah culuumta shareecada, Qur'aanka, caqiidada, fiqiga, tafsiirka, axaadiista, naxwada, iyo mawaada aasaasiga sida Soomaaliga iyo xisaabta iyo culuumka iyo Ingiliishka. Mawaadaas ayuu bixiyaa macadku, ardayduna ay barteen. Macadku wuxuu ka kooban yahay 2 qaybood. Qaybtan maqarkeeda aynu joogno aynu xafladeynano iyo qayb ku taala qaybta sare ee magaalada ee loo yaqaan xafadaha Tuula Boorley. Ay tabaarak wa taala aynu ka cabsano, aynu isku baraarujinayna nabigeenuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Sidaas oo kale ayuu dalabadiisi ardaydiisi iyo saxaabada ugu dadaarmi jiray la kacabsiga, oo Imaam Axmed wuxuu soo saaray min xadiis Abi Dhar inuu nebigu sallallahu calayhi wasalam 7 maalin uu Abi Dhar ku dhihi jiray, Abi Dharow waxbaan kuu sheegayaa iga weelayo iga xifdi. Wuxuu nebigu u sheegay sallallahu calayhi wasalam ugu dambeyntii gonaanidkiina inay noqotay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kor iyo hoosba uga boqo. Intii waxaa adduunka u qaalisan qof bila aadana oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisii la baro, oo waxa weeyaan siduu mataqaana Ilaahay ula tacaamuli lahaa basharkiisa ula tacaamuli lahaa la baray, wax ka qaalisan ma jiro. Marka taasi waxa weeyaan weliba sharaacadii Ilaahay la baray oo Ilaahay subxaana wa tacaala saab qaabka ula tacaamuli lahaa iyo rasuulkiisa la baray, runtii aad iyo aad qaali u tahay. Kale waalidka laga yaabo xubno badan oo waalid ka mid ah halkan inay fadhiyaan, iyo maamulaha macadka Al-Furqaan Sheikh Cabdillaahi soo maqlimis, dhammaantiinba waxaan soo jeedinayaa oo idinku codsanayaa. Macadku macad buu dulsaar ku yahay, waana macad weyn oo madax bannaan weeye. Sidii macadkan dhisme loogu heli lahaa gaara, oo marka ugu horeysa dhismaha dhulka ka horreeya dhul loogu heli lahaa, dhismaha waa la iska helaa marka haddii dhul lahaye baa loo baahan yahay. Taan maxaa ku sugantiin, maxaa ka timaadeen, maxaa idin sugaya, yana dib u akhriyaan idin leeyahay? Waalidiintan ka mid nahay, aad baan u faraxsannahay. Anigu waxaan dhalay Suhaad Cabdillaahi Jaamac, hambal iyo aabba hambal iyo inta kula qalin jabisayba hambal yaan leeyahay. Anu rahiim alxamdulilaahi rabbil caalamiin xamdan yaliiqu bijalaalihi wacadiimu suldaanih alxamdulilaahi madda duhuur wacalaa mari lxusuur subxaanahu jala wacalaa alqaayil fii muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu lqaayiliin qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun innamaa yatadakkaru ulu lalbaab wasalaatu wasalaamu calaa man arsalahu llahu raxmatan lilcaalamiin imaami lmursaliin. Marka waxaan leenahay ardayda horta hambalyo waa idinku hambalyeynanaa, waad qalin badateen maydan qalin jabin, cilmigu meeluu ku dhammaadaa ma jirto. Marka hadda haddaad isahay macadkii waad dhammayseen, waxa weeye sanawigii baa idin sugaya oo jaamacaddii baa idin sugaysa oo arrimo badan baa idin yaalla, cilmigu meela kuma dhammaado. Imaaman mudaacan in nahayta wa in amarta ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت
gudoomiyihiina waxa halka ardayda lagu gudoonsiiyay abaalmarinno iyo jaayso loogu talagalay dhacfadana ayaa noqotay dhacfadii toddobaad ee ka qaran jabisa macadka shariicada iyo luqadda carabiga ah ee al-sunna ee hoose dhexe ku yaala buu hoole